hadda waxaa barbarkayga ku sugan adeer Nuur Haaji Xuseen oo ay in badan asxaab ahaayeen isla markaasina wax badan ka yaqaanaa Rabbi naxariistii Janaha ka waraabiye taariikhdii Maxamed Baashe Haaji Xasan ugu horreyntii ku soo dhawaaday telefishinka Star bal taariikh nololeedkiisa iyo wanaagii Maxamed Baashe waxaad ka taqaanid wax nooga tilmaan إنا لله وإنا لله راجعون كل نفس دائقة الموت نف ولبا ويد من إساء مقعي ونور حاج حسين عمر حاشي الله نحرسه مشاهد أبوان قراء محمد باشا حاج حسن وحن صوض من الرواية يا آد فربضا انت صعدنا وحن نشغين النون قرك سومال الله هدين نقطة بلوغي هلقنكي waxaanu aad maxamed u sii saaxiibnay wadanka Netherlands Holland markaanu joognay oo gobol Gelderland la yiraahdo aanu wada deganeyn maxamed wuxuu ahaa halyey mujaahida oo naftiisa iyo ruuxdiisa iyo waqtigiisa iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisa ba Soomaaliland soo horay waxaanu ka soo halgannay meel kasta oo cadawga Soomaaliland isku dayay in Soomaaliland wax la yeeleeyo aad baan uga hortagnay haday wadaad masajid yimid noqotay haday noqotay waxyaabo kale midalan waxyaabaha taariikhda aan xusay waxa kamida nimanka Soomaaliland aad uga soo jeeda ay wadanka Netherlands waxay u ogolaatay waxa siisay 120,000 oo dollar oo jariirada iyagu leeyihiin lagu soo saaro dadana jariiradaas waxa loo sameeyay in lagu la dagaalamo Soomaaliland maxamed iyo rag kale badan oo qiimo badan oo Cabdiraxmaan Awliye ay ku jiraan waxaan ku tashanay sidii jariidada loo xiri lahaa maxamed ilaahay naxariisii jannaha ka waraabiye waxaan deeqorabo ha tafatiir ka noqo dibadeedana anaguna maalin walba maqaal baan u dirraa waxa dhacday sidii aanu bahasha u xiri lahayn maalin walba waxa lagu soo qoraa 16 page bay ahayd 10 ama 12 kamida Soomaaliland horumarkeeda Allahu naxariisay waqtigaa Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigaal baa madaxweyne ahaa waxay qabsatay iyo Soomaaliland baan kaga sheekeynaa dibadeedna waa sidaan doonaynay waxa xiray oo ku kacay dadkii reer Koonfureedka laftigooda ee la doonay in Soomaaliland lagu la dagaalamo ee dhimashii Soomaaliland ba qabsatay sidaas aan lagu xiray maxamed dem soo qiyaasi kari maayo wuxuu ahaa ninkii idaacaddii radio halgan wariyaha ka ahaa dadka garanay waaweyn ba garanaya maxamed ilaa noloshiisa ilaa intii waxbarashada ku jiray ilaa intii Holland meel walba wuxuu u shaqeynay Soomaaliland maxamed ilaahay haa naxariis waxaanu qalbi fiican oo kaftan badan oo farxada oo intii kula jooga gabigaaguba bashaashad iyo farxad iyo gabay iyo suugaan iyo khayrun ka sheekeynayo nin aad iyo aad diinta ugu wanaagsan uu ahaa wax badan waxaan maxamed aad isugu baranay oo nagu sii saaxiibnay masaajidada marka mu'tamaryada islaamka la qabanayo ayaanu aad isugu baranay mise magaalooyinka Nijmegen iyo Arnhem iyo oo aan garanayo rag Soomaaliland taantaansaday oo wadaada ah oo shaad wadaad soo xidhay maxamed nabigu u qoray ilaahayna subxaanahu wa ta'aala wuxuu siiyay af Soomaali balaaqad cajiib ah oo waxaan dadka aan anigu oran karo qarnigan wuxuu ahaa dadka ugu yaqaan afka Soomaaliga maxamed aad iyo aad ayuu Soomaaliland ugu soo halgamay London baanu isugu nimid sidiibu maxamed Soomaaliland ugu shaqeynay uguna halgamay annuna ugu wada halgamayn tii ugu dambeysay maxamed allah u naxariise waxaanu aad iyo aad uga shaqeynay sidii madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha uu u heli lahaa kursiga maxamed mar walba hadaladiisa waxa ka mid ah xitaa waxyaabaha uu ku kaftamin jiray war anigu niyo kulmihan maba aaminsan laakiin ninka mujaahidkee dalka u soo dhintay baan taageeraya ilaa burco ilaa berbera meel walba maxamed waan uga soo wada halgannay waanu ku faraxsanahay in dee Muuse Biixi qofkii aanu dooranay uu soo baxo maxamed ilaahay qabriga ha u nuuro nin sida u qaali u ahaa nin bille dahab geesi waxtarka Soomaaliland uu u soo qabtay kula buu ahaa dadkeenana mid baan oranaya qofka bini'aadmiga hadduu soo socdo wax badan soo qabto maalinta ugu dambeysa hadday in yari dhaafto maaha in lagu xukumo maxamed ilaahay qabriga ha u nuuro maxamed wuxuu ahaa nin Soomaaliland oo u soo shaqeeyay oo u soo halgamay oo u soo dhaawacmay oo gawaari kula qalibantay intuu halganka ku jiray oo dhib badan u soo maray waa maxamed maxamed baashe Xaaji Xasan ilaahay ha u naxariiso runtii maxamed ilaahay ha u naxariiso waxaan halkan jecelahay inaan tacsi ka gaarsiiyo maxamed baashe Xaaji Xasan qoyskiisii xaaskiisii iyo caruurtiisii
iyo ehelkiisi iyo ahbaabtiisi iyo reer istaar uu ka shaqayn jiray iyo shaqaalihii reer istaar shaqaalihii reer Soomaaliland ninka soo maxamed jaclaa waxaan leeyahay maxamed uu tagay ilaahay maxamed jannada yahasi galiyo samri iyo iman walaal allah inaga siiyo waxaan anigu ku xisaabtamaa wuxuu Soomaaliland u soo qabtay ayaa maxamed ii muuqda maxamed wuxuu ahaa shakhsiyad dahaba oo aqoon leh oo dadnimo leh oo gobonimo leh oo nasabnimo leh oo sharaf leh oo dad jecel oo qalbi iyo calool xaadhan buu ahaa ilaahay waxaan uga baryaa walaalkay maxamed baashe xaaji xasan in jannatul firdaws al-a'laa ilaahay geeyo siiyana shahaadada shahiidnimo ama saalixiinta labada uu ilaahay ku daro waa in ambiyadii iyo sadiiq way dhammaatay ummadda islaamka waxuu hadhay shahiid iyo saalix ilaahay labada mid ha geeyo waxaan leeyahay Soomaaliland iyo ninka soo Soomaaliland jecel samir iyo iimaan allah idinka siiyo waa xiriirka wasaaradda telefishinka madaxa bannaan Star TV Hargeysa PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank haddaba si aad u isticmaasho Abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga PC